waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu dhaariyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay oo dhawaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen uu magacaabay Cabdi Fatax Maxamed Ibrahim Biyano waxaana goobta lagu dhaarinayay ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna siyaasaha xilka gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha maxkamada Ahmed Cali Muuse qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaana ka tirsan Koonfur Galbeed gudoomiyaha cusub ayaa waxaa dhaariyay gudoomiyaha maxkamada Ahmed علي موسى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وحايق والله اه وحايق والله اه اوه بالله اه اوه بالله اه اوه تالله اه اوه تالله اه وان مقع الهي وان مقع الهي اوه دارنا يا ان ان ابوتو ان ان ابوتو حلكيغا حلكيغا سداعده سداعده او اي كوجرتو او اي كوجرتو دنت دالكا دنت دالكا يدينتو بان يدينتو دورانا دورانا دستوركا دستوركا يشروع وكله يشروع وكله او دكسن او دكسن دولت غوبلات كونفر غلبت سوماليا دولت غوبلات كونفر غلبت سوماليا بالله توفيق wasiirka wasaaradda arimaha gudaha dib u heshiisiinta dawladda hoose dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Haaje Xasan Maxamed Manuur iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka koowaad ahna siyaasaha xilka gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay waxay ugu duceeyeen in Ilaahay xirka la garab galo waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay in bulshada u adeego may hadda waayay walaalkay gudoomiyaha gobolka cusub aan safalxadna ilaahay idin shay mayna projay aan wada shaqayn fayla aan wadanku walaal dhammaad mar aan mar sheego karo may dadayga si cadaalad cadaalad inay wadan ku shaqayto mayna rajay aan ilaahay idin shay walka suu hay walaal aad halbato aragan mayna ki rajay inuu garabka saruuna wasaarad ahaan iyo maamul ahaan ilaahay idin shay oo ninkan cusub ah halka geek liin dibi marka may lana ilaahay hadhawaa gudoomiye xilkan may waa waruusid dib way marba maalin laga qobade geekadiga wada geekana ku kale qobade markaasi hufan oo daacadnimo in aad ka shaqeyt yaa ku rajayn marka leen dhalinyaro cusubaatan oo ku kooy hay'ado iyo bahda isboorti ku kooy inii walqabad badan muujin doonto milahay keen rajayn marka iyadoo waqti dhowr il fijar wasiirka arrimaha gudaha meelaha hore leeyd dad dhumay oo la jeer hooran xilbanaan oo iyo mid shir lahayn ee maxa gaba gabaysanay ilaahay halka keen fududay halkan ilaahay keen karkab xasan ali daawud xasan shalare star tv magaalada baydhabo dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.